Dime. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. جمعة وناكسن وهبين جمعة وهبين خير له ما شاء الله تبارك الله. عاوة وححلي جني سوق لي ودور الريموت ليلي سودو سي شركري ولا ليال qosolkii adduu kan caawaydinhayaa waan iska qoslayna waan iska baashaalaynaa. Laba qodob ayaan doonayaa inaan ka hadlo: hargeysa iyo miroogii waxa kala qabsaday, iyo oromadii oo qaadkii sumaysay oo 23 qof iminka dhimashadu marayso. 25 qof baa la sheegayaa inay qaadkay oromadii sumaysay ay ku dhinteen. Qodob kaloo aan raacinayo waxa ka mid ah dadkii la laayay ee oromadu laysay. Dadka la laayay waxay ahaayeen dad runtii si arxan darra loo dilay, dagaal wuxuushnimo abuu ahaa. Dadkii maganta u ahaa ee lacagta u geynayay ee qaadka ka iibsanayay ayaa intay meheradahoogii ugu tageen ay gowrgowraceen, markaasay qoortoodii sureen. Saddexdaa qodob baynu ka hadli doonaa, laakiin aynu ka horeyno hargeysa iyo miroogii Kiiniya maxaa kala qabsaday. Reer Soomaaliland inta badan waxay cuni jireen qaadka laga keena hawaday, waa qaad iska caadiya. Markaa waxaa la cunaa caleentaa la cunaa, baarkaa laga gurtaa, baarkaasaa la cunaa. Qaadka Kiiniyana caleenta lama cuno, waa la diirtaa. Waxaan idiin hayaa caaw, nin baa ila soo hadlay Muqaylah. Markaasuu guuri yira abti, waan dibirsanahay, war maxaa kugu dhacay, war maxaa ku helay? War maxaa ku helay? Labadii dhagoodun baa inneefsan. Adduunyada Ilaah, adduunyada Ilaahay, labadii dhagoodun baa uumi kuliga baxay. Labadii dhagoodun baa uumi kululi iga baxaya, war maxaa ku helay? War yaa qosol doonaya caaw? Wallaahi la 3 saacadood baa qosli. Way wada dibirtay, way wada dibirtay, balaayo ka qaada. Wax walba way cunayaan, wax walba way. Wariya qosol doonaya caaw, wallaahi billaahi 5 saacadood baan qosli. Wax walba way cunayaan, wax walba ayaan daradaynaa. Isata ka mid qaadkii Kiiniya laga keenayay ayaa waxay u dhishay u cunaan sidii kii Itoobiya. Dee way wada dibirtay, uun way wada dibirtay. Cuf waarhaadhe, war kaalay dhakhtarigee kulaha, war kaalay dhakhtarigee, waarhaadhe qaadka Kiiniya lama caleentiisa lama cuno, waa madnuuca. Yaa magaaladii Hargeysa caa way wada dibirtay. War yaadhe adduunyadan Ilaahay, war bal ummadda wax walba taaqaysaa. Yaa aragsan abshir, waxaa ku qoslay ninkii mayla soo hadlay. Show qaadkii miroogii ayay diirtay, halkii laga diiranayo bay caloontii sidii kii Itoobiya u cuneen, calooshii baa halkan timid.
walaa neef xagga hoose ah, walaa neef xagga sare ah. Wax alla wax ka imidba ninkii wuu waayey. Labadaa dhagoodunbay uumi kululi ka baxeen, calooshiiba halkaa tagtay. Aad iyo aad daradayna. War lama cuno, war baalka, war caleentiisa lama cuno, waa qaadkii mirooga Kiinya iyo wixii kala qabsada Hargeysa. Intaasi qosol iyo xaraabaad bay ahayd ayaan daradayna haysataa. Waxa dadka sumaynaya ah waa nimanka qaadka keenaya weey, nimanka ganacsatada ah ee mirooga u doontay Kiinya. Ma waxay garan waayeen war Kiinyaba barito la idin gowriciye oo intay madaxiina intay qoortayda ka goysa madaxiina duligi doontahay? Ma waxay garan waayeen beertay garan waayeen? Ayaan daradayna haysatay ka mid tahay, ayaan daradayna haysataa ayay ka mid tahay. Anas Imran, ma marqaamo, anigu qaad ma cuno, qaad shaqo kuma lihi, adduunkaan anigu necebaa iminka. Ilaahay iga nabadgeliye baa mahadaa iskale. Laakiin dadkeenni waxaad moodaa Cabdulaahi Soofe, he walaalo, afik aragtidiinaan akhriyayaa, wallaahi maaha arag sanay beentaya waa runtay. Wallaahi intuu soo garaacay dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar, dhakhtar baa la geeyey, calooshii baa intaa tagtay. Asaa labadaa dhagoodna uumi kululi ka baxay. Mirooga miyaa waa la dhishaa, caleentiisa miyaa la cunaa? Waa khatar. Yaa de ragga cunaa garanaya waayahay. Wax walba waa la cunayaa, sun haddii loo soo sun haddii loo soo laaqana way cunayaan. Maxaa ka keena, maxaa ka keena? Wallaahi calooshii halkaasay tagtay ayaan daradayna haystay ka mid tahay. Qaadkeenni waddaniga ahaabaa qaali noqday, dadkeenni baa ka faa'iiday, huteeladeenni baa lacag ka dhargay, khudaartii baa la cunay, meheradihii baa camirmay, shaax baa la waayey, sharaab baa la waayey, caruurtii baa loo soo xiirxiiray, guryaheenni baa qurux badnaaday, dadkii riximka ahaayee wada dhashay baa isa soo booqday, galgacal iyo muxubbe iyo walaaltinimaa bilaabantay, caasimadii Hargeysa quruxda iyo wanaagga waad yaabaysaa, saxmadii iyo qaylada iyo iimaan la'aantii iyo wareerkii waanu ka badbaadnay, dhaqaalaheenni baa kor u kacay, sixirbarkii baa hoos u dhacay, lacagtii baa hoos, doolarkii baa hoos u dhacay. Maasha Allah tabaarikallah baynu galnay intii uu naga maqnaa. Marka waxa weeye dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Qof kasta oo aad wareysato reer Soomaalilaana, yaa qof kasta oo reer Soomaalilaana aad wareysato, Cimraan Cabdiraxmaan, waa la iska dayn karaa, waa la iska dayn karaayo shalay iyo maantaba dadku nolol bay dareemeen. Qof kasta oo qaad cuni jirtood wareystaana wuu ducaysanayo, wuxuu lahay ilaan dad la sixri weeyaan oo qaadkan lagu sixraya, waxay lahayn ilaahay uu qaadka naga badbaadi. Intaa yari qosol iyo kaftan bay ahayd. Hargeysa iyo miroogii waxa kala qabsaday reer Hargeysa, waxaana qaadka miroog ee Kiinya lama dhisho. Khamriga wuu ka xun yahay, kii Itoobiya wuu ka xun yahay, cimri degdeg baa laga qaadaa, cuduraa aan caadi ahayn baa laga qaadaa. Halaynaga ilaaliyo ganacsatada Kiinya qaadka ka goonaysan, ha la xidho, halaynaga qabto. Waxa dalkeenna baabiinaya qeyrkeen ka reebay ee cid walba inoo jabinaya waa ganacsatadeenna weey, waa calooshoodu shaqaystayaal. Waddaninimo kuma jirto, islaamnimo kuma jirto, shacabkooda u niximaayaan, khamri bay keenayaan oo qaad bay keenayaan oo dulliyo dhan bay dadka u keenayaan. War miyay beertaan oo intay wallaahi oromadaa laysay waxay sidii qadaafiina kufsadaan bay ahayd, wallaahi billaahi tollaah. Bal intay oromada ilaa imikay baryayaan, oromadii baryayaan, sun bay ku soo dartay oromadii. Qodobka intaan kaga baxo miroogii Hargeysa iyo intaan kaga baxo, waxaan u soo gelayaa qodobkaygii ahaa oromadii waxay geysatay baan idiin sheegayaa. Dhimashadii 9 qof bay maraysaa. Waxa ay ku kaceen wuxuushnimo aan wanaagsanayn buu ahaa. Dadkii wax ka soo iibsanayay qaadkaas, suntaa ka soo iibsanayay, lacagta u geynayay baa intay
guryahoodii ugu tageen bay goorgooraceen oo markaasay qoortoodii dul dhigeen cadaawadda ay noo qabaan. Waxa xusid mudan iyaduna walaalayaal in cadaawadda ay noo qabaan xilli maan ka hadlay anigu, goorma ayaan ka hadlay, ilaahay baa mahadaa iska leh, ilaahay inaga badbaadiye baa mahadaa iska leh, ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Ma nusa saac gudaheed ayaa Soomaalidoo dhan ay ku baabiin karaan Kenya iyo Ethiopia. Xilli maan ka hadlay anigu, goormaan ka hadlay, goorma, goormaan idhi war haddii qaadkaa sun laynoogu soo daro Soomaalida wax ka baxayaa ma jirto, YouTube-yadayda gala markan ka hadlay may dhoweyn. Way ku soo dareen oo way dhacday, ilaahay baana mahadaa iskale. 25 baa ku dhintay oo kilka shanaada 25 awdal ilaa 10 bay sii maraysaa dadka qaadkii ay soo sameeyeen u dhintay. Qaadkii soo sameeyeen dadka u dhintay 25 bay maraya. Ilaahay baan kugu dhaarsayay bal ka waran noloshaadii iyo caafimaadkaagii waxa aad ku xidhay ku jireen gacanta oromada, anaagta oromada ama ninka oromada qaadka soo xidhaya. Qalab aad iskaga baadhamaad keensan, caafimaadkaagii kamaad fikirin. Hadday ku soo dhex xaaraan iyo hadday ku soo dhex kaajaan iyo hadday ku dhididaan iyo hadday xaaka ku tufaan iyo hadday ku hunqaacaan iyo hadday cudur qabaan, adigu waad iska duubanaysaa una waan mirqaamuun wey. 10 sano ma maydhaan 10 sano kuwa qaadka soo jara, 20 sano waxba cuni maysid haddaad u dhowaato. Way ku joogjoogsadaan ay ku tuntaan weliba. Haddii sun lagugu darana balka war, ilaahay baa kugu dhaarsay. Haddii sun lagugu daro miyaana ayaan dara ahay. Markan ka hadlay may dhoweyn walaalayaa, markan ka hadlay may dhoweyn, ayaan ilaahay baa mahadaa iskale, ilaahay inaga joojiyey baa mahadaa iskale. Mar dambana Itoobiya ayaan qaad laga doonan. Maalin hore waxay sameeyeen miyaad ogtahay, waxay yidhaahdeen iyagii baaba yidhi qaadkayaga noo nabadgeliya, ganacsatada Soomaalilan in aftiille ka mid yahay ina gaafanadan iyo ilaahay calaamad degdeg ah ka muujiye ayaa ugu tagay Itoobiya oo soo baryey. Sidaasaa loogu soo fasaxay qaadkayaga noo daaya yidhaahdeen kamaba iibinayna, kibir halkay ka gaadheen, ayaan daradayna haysatay ka mid tahay ilaa uu ku qurmo war waa 50 milyan baa qaadkaa ku nool. Ilaa uu ku qurmo oo intay wajaale soo istaagaan idhahdaan naga qaata oo la idhaa nagaga bedasha kalluunka iyo milixda yaa loo tegi. Taasi waa qodob. Qodobka kalaa kuu sheegaya ganacsatada xunxun ee iimaan kala ee calooshadu shaqaystayaasha ah ee nolosha ka dhacay ee akhriya adduunye aan eegayn ee dalkoodii iyo dadkoodii dooriyey ee khamrigiiyo qaadka ku soo daldalaya, ma waxay garan laayihiin war yaadhahan intaad halkan uga beertaan dadkan bilaa shaqada iyo ha ka shaqeeyaan haddii qaadkaa la beero ma dayn karayno, ma dayn karayno. Waa kuwa caawa oo miroogii Kiiniya isku daldalaya wada dibiraya dhagaha ka wada neefsaday dhagahaasaa bayl ay ka sii dhagaasay ka wada neefsadeen, lama dayn karayo qaad. Laakiin ganacsatadan iimaan kale ee ilaahay inkaarta ku riday haddii ay dal int ka beeraan dhulkeenna laascaanood buu ka baxaa oo ceerigaa buu ka baxaa oo gabiley buu ka baxaa oo wajaaluu ka baxaa oo meel walba uu ka baxaa. Hadday beeraan waxaan hubaa dalkeennuna wuu horumari lahaa, dhalinyarteen iyo shacabkeennuna shaqaday maanta ka Itoobiya ka mid ka badan bay ka heli lahaayeen, lacagteen iyo xoolaheennuna dalku ku soo noqon lahaa. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeyay. Kamay fikirine markiiba inta diyaarada qaateen bay Kiiniya tageenoo qaadkii miroog ahaa ee sunta ahaa sumasaaca ahaa waa kuwa caawa oo kuwada dibiraya cuf cuf war maxaa kugu dhacay soo wada hayay caloosha halkaa wada tagtay ilaa calaantii bay liqeenay diirteen ilaa nin geed dhan oo madhaba cuni jiray qaad yaroo inta leegoo la diirta waxba uma taya macaa calaantii macaa diirkii macaa qoryihii bay liqeeno markaasay caloosha halkaa wada tagtay. Caawa dhakhtarkii wada yaala, dhakhtarka ayay wada yaala. Waxaan odhan lahaa
ganacsatada xunxun dalka ha laga xoreeyo waa cadow ilaah ma garanayaan waddaninimo ma yaqaanaan damiir ma leh dadnimo ma leh aakhiradooda uma turayaan dalkoodii iyo dadkoodiiba way dooriyeen iyagaa kow ka ah waxa waddankeenna baabiinaya ee qabyaaladeenna baraya ee dhaqan xumadayna baraya ee dagaalkayna baraya ee iimaan la-aanteenna baraya iyagaa kow ka ah waad faantaan umalaynaya maanta caawa magaalada hargeysa ilaa maanta ilaa shalay qaadkeennii waddaniga ahaay oo nadiifa oo dadkeennu soo jareen oo nadiifa oo mataqaanaa beeraheennii laga soo jaray ayaa kolayadii lagu iibinayay waa wixii dalkeenna ka soo baxaya inkastoonu qaadku wanaagsanayn haddana boqolkiiba boqol way dhaantaa ku dheeraan maayo ganacsatada waxaan leeyahay ay ugu horreyso ina gaafane ilaahay ha ka baabiiye eh ay ugu horreyso ugu horreeya ina afdiile ilaahay ha ka malaase intaba eh in ay qorsho la imaadaan oo ay dhulkoodan beertaan war hadday biyo xidheen yar sameeyaan oo ay buuraha ka beeraan wallaahi hodan baynu noqonaynaa dadkeennu shaqa abuur bay ka helayaan qodobkaa intaasaan kaga baxaya oromadii aan usoo noqdo haddaba oromadii waxay samaysay waxaan loo dulqaadan karin oo wuxuushnimo ah lax walbana sheelkay isdhigtaa lagu gowracaa qof walbana waxa uu sharaf ku leeyahay hadba heerka uu isagu naftiisa iyo noloshiisa gaarsiiyo oromadii iyo xabashidii iyo itoobiyaankiiba waxay ogaadeen kiiloo qaada inaynu damiirkeennii dadnimadeennii dhaqaalaheennii dalkeennii aynu ku iibsannay bay ogaadeen oynu nahay dad nolosha ka dhacay oo bilaa damiira taasaa keentay intay maanta meeshoodii inugu googooyaanay waddooyinka inugu jiidaan inay haddana qaadka inoo soo diraan baritoole uu qaadku haddana itoobiyuu ka soo geli doonaa iyadoo sidaa arxandarada ee axmaqnimada ee aadka u liidata wuxuushnimadaa dadkeenna loo laayay boorama ilaa toban qof baa la sheegayaa oo qaadkii ku sumoobay kilka shanaad shan iyo laata qof baa ku sumoobay ma kula tahay qaadkaa la sumeeyey haddana inaad ku noqonaysood waddanka keenayso dowladdu hadday waxba ka qaban weydo waa inay shacabku iska qabtaa dadkana way noo tashadeen dekedaheennay ku socdaan dhulkeennay doonayaan hargeysa waxay yidhaahdaan hargegeys bay yidhaahdaan oo annagaa lahayn bay yidhaahaan caasimadda hargeysa way sheegtaa waxay ugu tarmayaan ay ku dhaldhalayaan waxa ay ku socdaan waa deegaanadeena iyo dhulkeena iyo nafteena iyo maalkeena ku socdaan badaheennay ku socdaan maxamed cabdi jaamac wuxuu yidhi kuwayna dhex jooga aynu layno innagu dad goba baynu nahay oo islaama maganta ma layno waxba layn mayno laakiin waxaan kuugu bishaaraynayaa walaal maxamed cabdi jaamacow caawaba caasimadii jamhuuriyadda somalilan shaqsi keliya oromi ima joogo waxaan kuugu bishaaraynayaa maxamedow inay buuxaan xabsiyadii ay halkaa ka buuxaan oo meel alla meel ay isku aamineen markay garan waayeen xabsiyadii bay wada galeen oromadii iyo xabashidii ay ka wada buuxaan baabuurtii ciidamada iyo gaadiidkii dowladda shidaalkii baa la wada buuxiyey sida ugu dhaqsiyaha badan baa la rabaa in looga saaro dalka oo naftooda loo badbaadiyo si aan shacabka ugu gadoodin waa ilaahay mahadi mar haddii iyagiina dhaafayaan laba nin baa waxaa lagu dilaa la yidhi halkan caabudlaa lagu dilay oo dadkii ay dadka ka laayeen ay ku gadoodeen oo ay ku dileen intii kaleoo dhan xabsiyaday ku jiraan waa la qaadayaa dalkoodii baa la geynaya innagu maganta ma dilno qof kuu magano oo gurigaaga amba waddankaaga joogana lama taabto waa ceeb dhaqankaa iyo hiddaha uma lihin islaannimaanayn u lahayn diin ahaan baynaan u lahayn gobonnimo ahaan iyo dhaqan ahaan baynaan u lahayn marka dili mayno waxna yeeli mayno waynu isdhaafinaynaa iyagaa wax is yeelay iyagaa ugu daran maanta iyagaana isqalanaya waad faahantaan umalaynaya alxamdulilah rabbilcaalamiin oo wax ilaahay loogu mahadnoqo fursaddan waa fursadaan suganoon ilaahay ka baryaynay in waddankeennii maanta oromada iyo xabashidii ay ka qaxdo
waa wax ilaahay loogu maqlo. Tan imika ay sameeyeenna innaga waxbay naguma yeeline, ilaahay baa ina jecelo dad muslima oo sunniya oo goba baynu nahayo, ilaahay baa ku badbaadinaya beeyadeennii iyo risooskeennii iyo waddankeennii iyo dadkeenni iyo dhaqankeennii baa ilaahay ku badbaadinaya. Waayo qaadku waa aafo, waa masiibo aan caadi ahayn. Dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii iyo noloshii iyo beeyadii iyo risooskeennii iyo khayraadkeennii intiiba wuu cirib tiray. Markaa tani faa'iida inoo tahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale walaalayaal, oo iyaduna xusid mudan, in la rabo Itoobiya waa dowlad weyn. Oromada berigii hore looma ogolayn inay soo galaan magaalooyinka, imika way ilbaxeen oo waddamadaasay u tahriibeen oo waxbay barteen oo caqli bay yeeshay. Oromadii markaa waxay damacday inay qabsato Itoobiya, waayo dhulka ugu badan iyadaa degta. Waxaa xukumaana waa minority weyn. Waxaa Tigree baa xukumaan baa amxaaraa xukunta. Markaa Itoobiya weligeed ma degeysa, kolba qolunbaa inqilaabi doonta. Si markaa ay uga badbaado inqilaabkaasi, Itoobiya waxay ciyaartaa siyaasad laydhaa qaybi oo xukun. Oromada shayga keliya ee la dagaalami kara ee ciribtiri kara waxaa la ogaaday inay yihiin Soomaalida. Itoobiya si markaa ay burbur iyo mataqaana inqilaab uga badbaado, waxa ay bilowday inay iska horkeento Soomaalidii iyo Oromadii. Kilirkii shanaad iyo kilirkii afaraad waa labadii iskugu dhowaa. Maxaa la kala ilaalinayaa? Kilirkii afaraad iyo kilirkii shanaad oo labaduba ay yihiin dad muslima jaara, haddii ay heshiiyaanna oo ay Soomaalida iyo Oromadaasi heshiiyaanna, Itoobiya oo dhan ay qabsanayaan, si ay markaas Soomaalida kilirka shanaadna aanay horumarin, Oromaduna aanay horumarin, ayaa waxa madaxa la ysugu garaacayaa kilirkii shanaad iyo kilirkii afaraad, oo kilirka afaraadna ay Oromadu degto, kilirka shanaadna ay Soomaalidu degto, si markaa dagaalkooda ay uga mashquulaan gobolladii kale amxaarada iyo Tigreeguna ay u horumaraan, weligoodna ay u xukumaan, ay u gumaystaan. Waayo haddii meeshii dagaal soo galo oo dadkaa dagaalamaya, waxaa la yidhi ay iscunaysaa waraabe iskama celiso. Dadkaa iscunaya weligood waxba iskama celin karaan. Arrintan waa arrin siyaasadeed oo qoto dheer. Dagaalku wuxuu ka bilaabmayna waxay ahayd ninkan dabadhilifka ina ileeye ee basaaska u ah amxaarada iyo Tigreega. Ciidanka waxaa loo siiyey New Police-kii ka bilaabantay. New Police-kii markii ka bilaabantayna waxaa dhacday in arrintii sii fogaatay, muddo badanna ay soo jiitamaysay. Ilaahay shirkooda ha inaga tiro. Innaga maanta waxa faa'iido inooga ah, kow, inaynu ka badbaadno qaadka, sababtoo ah marka la ysku eego kilka shanaad ee Itoobiya, Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somalilan amba caasimadda jamhuuriyadda Somalilan amba jigjiga, maanta jigjigaa ka qurux badan, waxay heerkaa ku gaadhina waa dhaqaalaha inaga baxaya weeya. Wax ixtiraamay nooma ahayn dadkeenna iyo shacabkeenna, waxaa lagu xuduudkaa lagu dhibi jiray, alaabtooda inta laga googooyaa daftada laga laagi jiray, shacabkeenna waa la dhibi jiray oo mustawaqaanba baasaboorka lagu dhibi jiray, iyagoo qaadka iyo khamriga iyo sunta ay nagu soo daldala ayay haddana waxay samayn jireen ixtiraam darro inayna gumeeyaan oo ay hableheenna iyo dhalinyarteenna iyo dadkeenna ku silciyaan socodkaa yara ee ay halkaa marayaan amba baasaboorka amba mataqaana mustawaquhooda oo lagu dhibi jiray amba New Police ha noqda amba Kilishan ha noqda amba Itoobiya ha noqda, wax ixtiraama iyo walaaltinimo iyo jaarnimo inoo hayeen may jirin. Qaadka iyo khamriga iyo xashiishka cudurka unbaana inooga iman jiray oo faa'iido kale kumaynaan qabin. Haddaba arrintan waa arrin faa'iido ah, waa fursatu dahabiya xukuumaddu ha ka faa'iidaysato oo shacabka ha u jeediso dalkooda ciidooda, ha u fududayso in qaadkii laga beero meelaha uu ka baxo si looga maarmo Kenya iyo Itoobiya, ha u fududayso ganacsatada qaadka keenta iyo ganacsatada kaleba resourcekeenna ilaahay na siiyey ee dabiiciga ah inay la soo baxaan, ha u fududayso in xoolaha la soo saaro, ha u fududayso in kalluunka la soo saaro, ha u fududayso in milixda aynu qodano, ha u fududayso in mataqaana xoolaheenna iyo beeraheenna aynu la soo baxno. Waa fursatu dahabiya, waataynu qaadka kaga badbaadinay, waataynu dalkeenna ku badbaadinayn, waataynu dadkeenna ku badbaadinaynay.
waa fursatu dahabiya ayaan odhan karaa. Ilaahay ina siiyey, ilaahay baa wanaag inala jecel, ilaahay baa ina ilaashanaya. Ilaahay telefoon baa iga soo galay, Shaakir Ciise wuu mahadsan yahay, walaalkay Shaakir Ciise waxa uu yidhi mirqaankii wax lagu bedelo ayaa loo baahan yahay. Mirqaankan horta adigunbaa iska dhaadhiciya, wax mirqaan la yidhaah ma jira. E Shaakirow, waan su-aashaadan walaal kaaga jawaabaya. Mirqaankan horta wax mirqaan la yidhaah ma jiro. Bari baa waxa dhacday, niman baa jigjigay tageeno, dabeedna qol yar bay isku soo oodeen, markaasay dab ku shideen, say foox ku rideen, markaasaa waxay soo qaateen kooka iyo mataqaanaa qolkii yaraa daaqadihii waa la wada xidhay, naqaskii baa ku wada dhagay, qaadkii bay cuneen, markaasay wada dhididen, wada gubteen. Markaasay yidhaahdeen waan mirqaamay, nin makaa horo aan qaad u cuni jirin ayaa la yidhi war bal ka waran habeenkii. Markaasaa wuxuu yidhi war hadhe mirqaankan la sheegaaba waa naf inta cunaha la qabtay, yah dhuusi kar weyday mirqaanka lagu sheegayaaba waa naf dabadii iyo cunihii la qabtay oo meel ay neeftu ka baxdaba loo diiday buu yidhi. Horta mirqaan wax la yidhaahba ma jiro, sun iyo waabay baad cunaysaa, dhuuxaagaa shubmaya, caafimaadkaagii bay wax u dhimaysaa, ay la dagaalamaysaa cimrigaagii iyo caafimaadkaagii iyo dhaqaalahaagii iyo noloshaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii, intiiba waxay ku tahay sun bay ku tahay. Qofka qaadka cuna cagahaasaa dhuudhuubta cagaha ma aragta, bal nin qof kastoo qaad cuno u fiirso labadaa gacmoodna qori bay noqdaan, qori labada gacmood qori bay noqdaan, caguhuna waxaad moodaysaa mijabaasta inuu leeyahay, wejigana ayeydii buu uga ekaanayaa qofku, wuu miyiri doorsamayaa, wuu dhammaanayaa, noloshuu ka dhacayaa, wuxuu noqonayaa isagoo 15 jir aad moodaysaa 60 jir. Makaasaa marka aynu mirqaan ku tilmaanna waa laynagu sixrayo, waa run. Anigu waxaan sheegaa waa xaqiiq weey, waanan ogaaday qaadka waa laynagu sixray oo waa dagaal qabow oo laynagu cirib tirayo. Markaas sixirkii unbaynu garan laanahaye, ninka qaadka cunaa marka uu qaadka cunayo wuu faraxsan yahay, marka uu ka soo kacana dhibtiisii oo dhan baa hortimaada. Intuu qaadka siistay buu isiraa maad caruurtaadii u geysay, naftiisu ku canaantaa. Waxa uu wejigiisu eegaa wuxuu is ogaadaa inuu baaba'ay oo yeydii uu ekaaday, dhuuxiis iyo luguisu eegaa wuxuu is ogaadaa inuu dhintay. Inta saacadood uu joogu xisaabiyaa habeenkaa uu qaadka ka kaco ninka qaadka cuna waxa uu ku xisaabtamaa inaanu dib ugu soo noqon qaadka. Aroortii markuu waagu baryana kiiba maaha e halkii qaadku yaalay buu ku cararaya. Astaantaasi waxay ku tusaysaa qaadka in laynagu sixray oynu ku sixrannahay, ma xoolaynu nahay. Marka afkaagii akhtar yahay, ee calooshaadii akhtar tahay, ee saxaradaadii akhtar tahay, ee qaad doog mooyaane aanad wax kala cunayn, ee 12 saacadood amba 24 saacadood aad meeshaad fadhiday aanad ka kacayn markaad kaadi u kacdo mooyaane, how can boss, miyaanad caqli lahayn una dareemay? Waqtigaagii baa la dagaalamaya, shaqadaadii baa la dagaalamay, dhaqaalahaagii baa la dagaalamay, cimrigaagii baa la dagaalamay, tarankaagii baa la dagaalamaya, waxaa lala dagaalamayaa quruxdaadii iyo shabaabnimadaadii, waxaa lala dagaalamayaa caafimaadkaagii oo sun baa lagu soo daraa. Suntaasi beerkaasay ku ururtaa, qofku beerkiisii unbuu matagaa, amba macaan baa kugu dhacaya, amba sokor waxa dhiikar baa kugu dhacaya, amba adoo fadhiya wadnuhu ku istaagaya. Waa dagaal aan caadi ahayn oo laynagula jiro weeye. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii Ilaahay mahadii weeye. Maanta marxaladda aynu ku jirnaa 3 cisho waa fursatu dahabiya weeya, aynu qaadka ka tashanno, aynu beeranna qaadkeenna, dadkeennu ha ka shaqeeyaan, aynu u faa'iideenno dalkeenna, aynu dalkeenna wax kala soo baxno. Kolba waar inaa afdiille, miyaanu dhargeyn inaa afdiille, miyaanu dhargeyn? Lacagtiisii baa bangiyada jabisay, xaaraanta kamana xajayo,
inagaa fanadu miyaan dhargayn ilaahay ha googooye miyaanay dhargayn inagaa fanadu iimaanka allah ka qaaday miyaanay dhargayn intaasoo guri bay hargeysa ku leedahay oo waxay ku leedahay ma taqaanaa kaalmay ku leedahay oo ganacsi oo dhan bay abuurtay war miyaanay dhargaynoonay dalkooga u naxaynoonay dadkooda u naxaynoonay diintooda u naxay miyaanay dareen iyo damiir lahayn war dadkani miyaanay soomaali lana miyaanay soomaali ahayn miyaanay inaba u damqanayn ummadoodan ay wada foorariyeen innaba miyaanu damiir ku shaqaynayn ilaahay baan kugu dhaarshayay mar keliya ma waxay keeni waayeen war itoobiyadan aad u soo socoto baabuurtoodii oo dhani jibriga jigjigay ku jirta anigu itoobiya 7 sanaan ka shaqaynayay kaalmo shidaal baan ka shaqayn jiray baabuurtii kootarbaanka aynu lahayn iyo baabuurtoodii qaadka qaaday iyo baabuurtii shidaalku jibriga jigjigay ka buuxaan cid alla cid ka soo saaraysaana ma jirto inta hanti soomaalilan leedahay ee jibrigaa ku jirta walaa cadadnaa walaa xasabna waxa ay u bahdilan yihiinna waa qaad miyaanay intaasi dhibeyn miyaanay fikireyn oonay maalin keliya is odhanayn war itoobiya ma la hidin kiiniya ma la hidin somalilan amba soomaaliya amba jabuuti ayaad leedihin biyay ku soo shubaabta somalilan amba soomaaliya ayaad leedihiine beerta war mar miyay naga roob wanaagsan yihiin war miyay naga dhul wanaagsan yihiin war miyay naga buuro wanaagsan yihiin waa maxaa dhifranka inoo dhexeeya khudaartii baynu beeran karnaa balaag ayaan daradayna haysta inaynu dad la sixray oo la baaba'saday oo la gumeeyey oo la bahdilay oo si walba loo galay inaynu nahay waxaad ka garanaysaa khudaar ma beeranay sida itoobiyaad u doonanaysa qaadkii itoobiyaad u doonanaysa warshadeennii sibirka warshadeennii sibirka inta laga iibiyey qalabkii warshadda sibirka ayaa loo geeyey warshadeennii intay furfurteenay iibsadeen ayay sibirkii innaga dib inoogu soo dhoofinayaan waxay sibirka ku sameynayaana waa qalabkii warshadeenna weey war maxay inagaga tageen ilaahay baan kugu dhaarshaya meeday wadaninimadii meeday damiirkii meeday garaadkii meeday garashadii bal isweydii markaasaad maalin walba usii socotaayo aad qaad u doonanaysaa iyo khamri soo maa maalin walba aad usii socotaa aad qaad iyo khamri u doonanaysaa wasiiradaa kow ka ah oo madaxdaa kow ka ah oo ganacsatadaa kow ka ah oo bakhaar walba waa lagu qaylaya oo wasaarad walba waa lagu qaylaya oo maxaa ku dhaayay masaajidadiibaa xitaa lagu qaylaya wax kala daayo heerkay gaadhay ninka imaamka masaajidka tukinaya qolkiisuu ku dhex qaylayaayoo intuu iska tufusoo cadadu allahu akbar ku odhanaya haddana hadhow waa xaaraan buu ku leeyay heerkay ka gaadhay waxaan idiin sheegayaa wixii aan idinkala hadlayay hortiinay taallaa waxaan idinkala hadlayay hortiinay taallaa ilaahay baa farash khayr qabay inoo bixiyaye markaan arkay somalilan sikiir iyo kabiir nolosheenni waxay ku xidhantay waa qaad weey waana sida itoobiya rabtay qof baad waxii qaba ku odhanaysaayo haddaanad rubcu qaada u qaadin kaa hadli maayo adeerka amba caaqilkaaga amba sheekhaaga amba wasiirkaaga haddii aanad kiiloogiisa qaada u qaadin wax uu kuu qabanayaa ma jirto ka maxkamadda fadhiya ka wasaaradda fadhiya ka dowladda hoose fadhiya ka askariga xafiiska fadhiya haddii aanad adoo cashuur bixiya oo lagaa qaado aanad jaadka u qaadin wax alla wax laguu qabanaya ma jirto lacagtaada waxa baabiinaya hadda adigu ma qayshid adigu qaad ma cuntid ninka ehelkaaga kuugu dhow caaqilkaaga amba adeerka amba ehelkaaga ayaad u tegaysa arrinkanaa soo kordhay baad leedahay jaad iyo shidaal keen buu ku odhanaya ilaahay baan kugu dhaarshay wax uu kuu qabanayaa ma jirto ehelnimadii ma xeerinayo wada dhalashadii xeerin maayo mas-uulnimadii xeerin maayo nin wasiiraad u tegaysaa waxaad leedahay arrintaasa igu soo kordhay dee qaadka noo dir buu ka odhanaya cashuur buu qaataa mushahar buu qaataa dowladda hooseaad tegaysaa nin kasta oo xafiiska juwanka jarayana dhaoo ka xafiiska fadhiya
dowladda hoose fadhiya haddii aanad qaadkiisa meel saarin, soo xaq uma lihid oo muwaadin ma tihid oo cashuur ma bixisid oo inuu kuu shaqeeyo ood ku canaanato waajib maaha. Haddii aanad intaad xafiiska ugu tagto aanad qaad u qaadin, waa habeenkii xalahayo tageen intuu qalinka qaaday inuu wax kuu saxeixo. Heerka inaga gaadhay baasho, heerka inaga gaadhay baasho. Warkaale hilib iyo maraq iyo khudaar cun haddaad tiraana inugumeed baad noqonaysaa, waa lagula yaabay. Ayaan daradayna haysata ayay ka mid tahay. Waa laynoogu talagalay walaalayaal, waa xilli dambe, waa habeen jimco ah, ka daali mayno inaynu dalkeenna ummaddeenna baraarujinno, ka daali mayno inaynu mataqaanaa wixii jira sheegno, ka caajisi mayno inaynu habeen iyo maalinba heegan u nahaanaynu ilaashanno wixii sharafteenna iyo wanaageenna iyo karaamadeenna. Sharafteenna iyo wanaageenna iyo karaamadeenna waxaa kow ka ah madaxda ina xukumaysaa kow ka inayna bahdilaan ayna gumeeyaan. Waxaa kow ka ah ganacsatadeennaa kow ka ah. Waxaa kow ka ah culimmadaa kow ka ah, oo waxaa soo dhacaya indhaha ka qarsanaya oo iyagii qaylaya, iyagaa kow ka ah ina gumeeyaan. Haddaynu dhalinyar nahay maanta, inankii 15 jirkaha baa qaylaya, 12 jirkii baa qaylaya, ardaydii jaamacadaha qaylaysa, madaxdii baa qaylaysa, culimmadii baa qaylaysa. Maxaa ku dhaayay warma nolosheenniba maqaad baynu ku dhammaysanna? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyay. Oromadii iyo xabashidii caawa xabsiyaday ku wada jiraan, aroorta waa la wada qaadayaa si aan loo dhibaatayn. Waxaan uga digayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba, maganta waa la ilaaliyaa, innagu yaynaan wax dagaala qaadin. Waxay inoo tahay arrintan arrin wanaagsan. Iyagaa sameeyey doqoniimada, iyagaa isdilay, iyagaa colaad abuuray, iyagaan inoo iman doonin, isku aamini maayo Soomaaliland. Tanina waa fursad dahabiya, ilaahay baa inala doonaya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaal, sida qiimaha iyo qaayaha leh aad ii dhegaysanayseen, aad ii daawanayseen. Wadaniyaddu waa shay qaaliya, Soomaaliland inagaa leh, Soomaaliya oo dhan inagaa leh. In Soomaaliya hagaagto, Soomaaliland horumarto, Jabuuti horumarto, NFD horumarto, kilka shanaad wanaagsanaado ayaanu jecelnahay. Waa markee markaa, waa markee, waa marka aynu qaadkaa meel uga soo wada jeedsano. Inta badan Kiiniya, haddaan tusaale ku siiyo, Kiiniya haddaan tusaale ku siiyo, qaadka meel kale laguma iibiyee, dhulka Soomaalidun baa lagu iibiyaa, Soomaaliduun baana ugu daran siday wax u cunto. Gaarisa, Wajeer, Madheera, maxaa ku dhaayay dhulkaas Soomaalidu degto ayuu, Mombasa ayuun baa lagu iibiyaa. Itoobiya kililka shanaad iyo Soomaalilandun baa qaadka Itoobiya oo dhan la keena, meel kale ku arki maysi. Ninka oromee beeranayaa ma cuno. Jabuuti qaad 2,000 faran la idhaa iyo 4,000 leh ayaa la keenaa, rag bay u xidhan tahay, rag gaaray u xidhan tahay. Lacagtoodoo dhan waxaad arkaysaa nin 100 kun oo faran qaata Jabuuti, oo marka bishu dhammaato ayuu koranaya, waraa waraa yaakhi, waraa yaakhi, aakhira shahraa lagu jiraa yaakhi, aakhira shahraa lagu jiraa waraa, keen 100 faran kee yaakhi, aakhira shahraa lagu jiraa waraa, ayuu iska ka odhanaya. Hadda 100 kun oo faran buu qaataa Jabuutiyaana. Wixii sii wuxuu u qaybiyey kooke, qaad, sigaar, kiradii yarayda guriga, layrkii iyo biyihii, noloshiisaba calooshiisa uu shaqaystaha saddexda waqti uun ka fikiriya, qaadkiisa iyo kookiisa iyo sigaarkiisu ku dhammaystay Jabuuti. Waxaa loogu talagalay inaan Soomaali oo dhani aanay horumarin, oonay waxba qabsan, oo lacagtooda uun lagu shubo Kiiniya Itoobiya. Ragga ka dhargay ee ka taajirana waa shakhsiyaad aan damiir iyo dadnimo lahayn, oo calooshooda u shaqaystayaalah. Ninka Jabuutaawi laydhaah ee laascaanood imika miirooga keenaya Jabuuti iyo waa ganacsada, qaadku ka ganacsadaayo khamriga, dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu baabiinayaa shakhsiyaddiisaasoo keliya. Ina Aftiilaa ka mid a, ina Gaafanaa ka mid a, Fagaasaa ka mid a, wax alla waxaa gaadhi hoon garaacayo dhan baa ka mid a. Walaalayaal, Itoobiyana inooma iman, Kiiniyana inooma imanayso. Waxa inoo keenaya suntaa iyo waabaydaa
iyo cudurka iyo balaayada waa nimanka ganacsatada qaadka ka ganacsada meel ha looga soo wada jeesto hal la habaaro ilaahay ha inaga qabto nimanka ilaahay ha inaga qabto dad iyo dunyaba ina baabiyay ina gumeeyay ee dhaqankeena iyo diinteena iyo dadnimadeena iyo akhlaaqdeena iyo sharafteena iyo cisigeena iyo karaamadeena iyo dadnimadeena iyo dilay ilaahay ha inaga qabto aamiin dhaha ilaahay baan idinku dhaarshay 300 200 iyo 84 qof baa itaawanaya eh waa habeen jimca oo waa laynaga aqbalayaaye ilaahay baan idinku dhaarshay aamiin ii soo qora nimankaa ganacsatada ah ee damirlaawayaasha ah ee itoobiya iyo kiiniya inoo gumaynaya ee dalkeeni iyo dadkeenii baabiiyey ee dhaqaalaheeni dhulka la dhacay ee naftila kow ka yahay gaafana kow ka tahay ee jabutaawi kow ka yahay ee dhammaan waxa qaadka qaado oo dhan in ilaahay inaga qabto aamiin dhaha waa habeen jimca ilaahay baan idinku dhaarshay aamiin walaal ku soo qora ilaahay baan idinku dhaarshay aamiin dhaha walaalaya dalkeenni iyo dadkeenni waxa kiiniya itoobiya gacanta u gelinayaa waa nimanka ganacsatada ah ee miirooga iyo qaadka iyo sunta iyo khamriga iyo balaayada inoo keenaya eh in ilaahay inaga qabto waa habeen jimca ah oo baabuurtooda la gubo oo iyada laayo oo ilaahay inaga qabto aamiin dhaha ilaahay baan idinku dhaarshay aamiin ilaahay ha inaga qabto ilaahay ha inaga qabto nimanka itoobiya kiiniya inoo gumaynaya ganacsatada sheeganaya ee daaraha dhaadheer dhistay ee diyaaradaha iibsaday ee khamriga iyo qaadka ka taajiray daraagiska ee dadkoodii sumaynaya ee dalkoodii sumaynaya ilaahay inuu naga qabto waa habeen jimca ah oo la baabiiyo dad iyo dunyaaba ilaahay inuu inaga qabto aamiin baanu leenahay allah inaga aqbalo waa habeen jimca ah waa habeen farxadeed waa habeen kheyr qabta arrintana fursad bay inoo tahay maansha allah tabaarikallah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta caasimadii hargeysaan joogaa waan soo indhaynayay arrin beereed baan galabtii ku mashquulaye maanta waan idinka soo duubaya aroortaan idinka soo duubayaa quruxda raggii qayli jiray arrin beereed baan ayaan tegay oo aanu qolo ku wada hadlaynay ma taqaanaa iga soo dhex gashay laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa haddii ilaahay yidhaahdo inaan aroorta idiin soo sawiro oo aan jimcaha aroorta hore meelihii qaadka lagu iibin jiray oo qurux badan caasimadii hargeysoo nadaafad yeelatay ilaan garaabadan iyo bacahan iyo waxaan la tufayo iyo balaayadan oo dhan waxaan oo dhanba qaad baa watayba saxmadii oo yaraatay wadooyinkii oo furmay hoteeladii oo wada camiran kafateeriyadii oo wada camiran dadkii oo wada faraxsan oo iswada jecel qayladii iyo buuqii iyo sawaxankii iyo iimaan la-aantii oo meesha ka baxday saddex cisho gudaheed bayn isku bedelay maasha allah tabaarikallah aada iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal dhammaantiinba waa idin jecelahay taageerayaashayda qaaliga ah umaan soo gelinan shakhsiyaada taago wadaniyad bay iga tahay shacabkayga inaan baraarujiyo oo waxyu wanaagsan ku baraarujiyo ilaahay baa ina faraya inaad walaalkaa wixii dhibaato aad ka badbaadiso wixii aan idiin sheegayay baa rumowday itoobiyana waa taas sumaysay qaadkii ilaahay baa inaga qabtay oo ilaahay baa wax inala jecel haddaynu soomaali nahay islaam baynu nahay ilaahay baa ina ilaashanaya waxay ahayd u iyadoon dagaal dhicin inay sun inoogu soo daraanoo lugta la wada taago tii ay rabeen ayaa walaal ilaahay inaga badbaadiyey walaalayaal waxaan idiin sheegayaa caawa anigu waxaan ahay suldaanka irir somaale ummadda soomaaliyeed suldaankoodii baan ahay ummadda soomaaliya inay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaatana anigaa jecel keliya waxaynu isku haynaa uun war maanta somalilan baa ka badqabta eh laambaddaa somalilan ee inoo baxday aynu taageerno dhulkeenna kalena aynu horaysan oo aynu ku horaysanno hab diblomaasiya marka hore soomaaliya ha la hagaajiyo qabaa-ilada ku jira ee itoobiyaanku soo dhex gelayaan iyo kiiniyaatugu meelha looga soo wada jeesto ha la nabadeeyo xamar ha nabadowdo somalilanna ha lagu taageero horumarka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo sharafta ay samaysa jabuuti ilaahay ha quweeyo somalilan alla ha quweeyo soomaaliya alla ha quweeyo n f d alla ha quweeyo
kilka sanad allaha quweeyo dhammaan ummada soomaaliyeed ilaahay quluubtooda iyo walaalnimadooda iyo wanaagooda isku soo jeediyo dadka qarxaya dhibaataysana ilaahay dhibta ha ka qaado dadkeena qaxoontiyada iyo barakacyaasha ku jirana ilaahay dhibaatada ha ka saaro walaalayaal annagu ummadda jamhuuriyadda soomaaliland haddaanu nahay waxaanu jecel nahay sharafta cisiga karaamada dadnimada walaaltinimada ummadda soomaaliyeed anigu markaan hargeysa imid waxyaabo badan baa ii kordhay anigu waan iskaad hadli jiray waxaan odhan jiray calanka buluuga ay baan ku xidhayaa iyo waan necebahay iyo wallaahi intaa afka aan ka hadlayo inama yaryar iyo waxaa facebooka soo galuma ka cadhaysiinayaay waa intaan afka ka hadlayo weeyaan quluubtayda waxaan soomaali ka jecelahay ma jirto hargeysaan imid hargeysa markaan imid waxaan ogaaday 99% dadka ku nooli inay yihiin soomaali maxamed oo dhan soomaali maxamed oo dhan dhammaan fooqiyada hargeysa ku yaalla waxay u wada kiraysan yihiin dad koonfurta soomaaliya ka soo jeeda daarood dir hawi cid walba way leeyihiin maxaan ku dhahayay tilisom waxa iska leh oo sheerka ugu badan leh nin muqdisho ka soo jeeda oo nin hawiye abaa iska leh nabad iyo caanu ku nool yahay dhaqaalaha iyo faa'iidadu ka helana malayn maysid waanu ku caana maalay ma taqaanaa anigu qoyskan ka soo jeedo soomaali maxamed oo dhan ayaan abti u ahay abtaanu ahay akisho sheekhaal mareexaan majeerteen allaahuma salli calaa maxamed eeg sheekhaal eeg waa dhulbahante waxa weeye majeerteen waa mareexaan waa sheekhaal waa akisho allaahuma salli calaa maxamed iyo isaaq intii kaleba intaba abti baanu ahay xaqiiqatan iyagaan ugu jecel oon ixtiraamaa farxaddoodaan ilaaliyaa waxaan is idhaahdaa yaanay u arkin in mataqaanaa la cunsuryadaynayo wax kastoon tari intabana anigaa mas-uul ka oo maanta gacanta ku haya ka dhulbaante ka sheekhaal ka akisho ka mataqaanaa majeerteen ka mareexaan intaba anaa gacanta ku hayo maanta mas-uul ka ahayo gurigan ka soo tooso ayay ku nool yihiinoo aniga iyo ilaahunba mas-uul ka ah dadku way isdhaleen way wada dhasheen ilaahay baa isbaday sinaba kuma kala tegi karaan waxaa jira dad xun oo munaafaqada ka shaqeeya oo mar walba somalilan ka dhiga soomaali diid inay soomaali nacab tahay inay cunsuriyiin yihiin in mataqaanaa dhibaato soomaali wadaan inay wax qarxinayaan dad baa waxaa ka shaqaysta ogaadeen waaba ayeydeyba caruur aanu habroodaagnahayna waa ogaadeen ilaahay baa ummadda isbado waa la wada dhashay 99% waa la wada dhashay oo lama kala maarmo dadka somalilan ku wada nool dhulbahante caruuraan adeeru ahay hooyadood waa dhulbahante inaan abti u ahay isagu waa dhulbahante inaan abti u ahay waa mareexaan iyo inaan abti u ahay laba hablood oo mataanoon abti u ahay waa majeerteen saddex hablood oon abti u ahay waa akisho allaahuma salli calaa maxamed inaan abti ahay waa sheekhaal soomaali maxamed oo dhan baan anigu gacanta ku hayaa oo anigu aan mas-uul ka ahay maanta waad fahantaan umalaynaya soomaalidu waa ehel waa walaalo way wada dhasheen ilaahay baa isbaday ilaahay sinaba ku kala tegi maayaan laakiin midha laysku hayaa waxay tahay midha laysku hayaa waxay tahay waar annagana wax noo ogolaada idinkana waxaan idin ogolaano dhibaatadana ka baxa tashada heshiiya calankaa buluugaa ku heshiiya soomaaliya ku heshiiya webiyada ku heshiiya badahaa ku heshiiya nimcada allaydin siiye ku heshiiya annagana munaafaqad iyo xaasidnimada naga daa ilan walaalihiin baanu nahay markaad mirqaanlaa nagu sheegtaan ee sikhraanlaa nagu sheegtaan ee hablihii gobtahaad caydaanood maalin walba faraha bulshada waxaan ahay in ku sheegtaan hablaha in la caayo waa ceeb weeye waa cawro ilaahay baa ina baday waa hableheennii way na dhaleen way nala dhasheen way inoo dhaxeen sharaf iyo cis iyo karaamay naga mudan yihiin walaalayaal haddii lays caayo wax xumaada mooyaane waxba soo kordhayo haddii lays xaasideyn lasii kala fogaado mooyaane waxba soo kordhi maayo magaca somalilan markay ku dhibayaan eed haddana doonaysa inaad soo celiso oo tiraa walaalaynoo mid baynu nahay magacii aan ku faraxsanaa somalilan aad ka gubanayso miyaad isii eryeysaa oo waad isii fogeynaysaa mise waad isoo dhoweynaysaa amxaaraad igu sheegaysaa oanoo walaalkaayo soomaaliyaad iska kay fogeynaysaa aad amxaara igu sheegaysaa
سخران لان يمقرغان لان باد جلاد ارقى قحسها تقول شيء قصة وانا اول القى يا مسلم نوصل يوكو تشعل وشرفت هذا تشعل وانا قاك شعل باد سكك يريس ادي اد باد مهرسنتهين سومالي لان وي تشرتي وي تشريسا وي تشري دونتا كي دي دي يا كي دون يبا سومالي لان وان لان بادو صوبح دي امت الصومالية وانا يوم من الايام وهل كبت بادين دونتا اي مر لباد سومالي و جيحي دونتا دريق السحدة اني سومالي سومالي نقطو سومالي لان وا اصل سومالي سومالي لان وا هل كي عالن كانت كفاني سان يا دولة نمان كانت كفاني سان اذن بارتاي اذن كانت سومالي لان شعب كيدا يا داد كيدا يا قويها كيدا وا داد كي واحد باري انت حمر لفولي هاد راوي يبا معلمين كا قارية ايو وادت ري سومالي لان سعودي كان شوقي بقول كيبا بقول واحد كفيل كان دمان دات كري سومالي دات ري سومالي لان ري شخص حاقة با كفيل كوضا انتا اي عيتم يعني وحول بكيو كفيل كاها ايو قاريك يساوغو قرنا مهرت يساوغو قرنا يا مقا عاني كان رايش اخستحاقو كو شقيسين اي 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 كفيل كاكابا انتو لايف كسوغلو ايو عاية يا داد كيو كسو تشيدي يا دالكو كسو تشيدي وانو يقانا حتى نو قبني مدو كان راعا يو ادو كو هوس تشوغا اي محابا دو حبكو اوڑنبا ايو اسلاح دا لماان داد كسعودي كتشوغا يا داد كامارات كتشوغا يا داد كقدر تشوغا وحا كفيل كو مسؤول كاه dadka reer Soomaaliland gaar ahaan reer Sheikh Saxaaq baa mas'uul ka oo kafiil ka ah. Wallaahi habeen waxaan arkay in Saciid Badmaax leeyda oo cundaha Soomaalida ah sidaa markuu soo istaago kabahaasay uu masaxaan Ilaahay baa sidaa iga sareeya rag lacag leh oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda magaciisa ku shaqeysta walaalayaal ma jecliinan tobagii ka baxo Soomaalidu ma kala maaranto laakiin waxa walaalo lagu yahay oo lagu wada dhashay oo in la ixtiraamo in la isku damqado in waxa ayda aad walaalka caayisa ay noqoto caydaada ay ku dhibto waxaad aniga igu caayisa adigana waad caayantay waxaad walaalka ku caayisa adigana waa in ay ku noqoto waa inaad horumarkiisa iyo wanaagiisa walaalka jeclaata waa in aad u damqataa walaalka waa in ceebtiisu ay ceebtaada noqoto aad diidaad ka xumaata laakiin habeen iyo maalin leefka kuu soo galaya waan ku caayaya adigoo iga liita adigoo iga hooseeya adigoo oo aan kaa sarreeyo oo ii baahan oon iga maarmayn haddana walaal baan ku leeyahay caqliga ma gasho cabdullaahi nasri wuxuu yidhi ka sheekee midnimada soomaaliya midnimada soomaaliya horta midnimo maxay tahay macnaheedu midnimo intaad lif soo fadhiisato adigoo stress ku hayo oo kaamam cayre ku jira oo nolosha ka dhacay oo weliba qaad iyo khamri ku dhex cunaya kaamamka kontiin dharada ah ciidamadu gali jireen oo ehelkaaga iyo dadkaaga waxba tareen intaad lif soo fadhiisato hadaa tiraahdo midnimo qaran baana oo midnimo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa horta magaca midnimo waxay tahay mis wejis magaca midnimo waa huu waa maxay midnimo waa maxay horta isweydii midnimo magac macnaheedu waxa weeye waa dad mid ah oo maxay ka midaysan yihiin quluubta ka midaysan cududa ka midaysan maxaa ku dhaayay dhuuxa ka midaysan dhaqaalaha ka midaysan dowladnimada ka midaysan calanka ka midaysan ciidanka ka midaysan aqoonta ka midaysan ehelnimada ka midaysan wada dhalashada ka midaysan taasaa midnimo la yiraah war ma haysaa midnimadaad sheegayso laba iyo labaatan kun oo ciidan oo ami soomaba waddankaagii aad keentay oo hablahaagii kufsanaya askarigaagii wuu bakhteeyaa waxa uu fadhiistaa wadooyinka amnigaagii gacanta kuma jiro qaramada madoobay baa ku xukunta qarax baa kugu socda qabaa'il baad isku dilaysaanoo garoowe gaal kacayo laba beelood oo walaalaa degan oo dabka ma kala qaataa midnimada aad sheegaysa waa noocee midnimada aad sheegaysa waa tee su-aashaan kaaga jawaabaya
maahana tiraahdo midnimo midnimo yaani kaaga dhigan midnimo waa in calankii aad ka midowdaan oo ciidankii aad ka midowdaan oo yurub inanta yurub xasan axmed ugu qoran tahay ee haysata mataqaanaa u saaran yahay qalbi dhagax haysoo garaaca imbiliis qodobka midnimoan ku soo noqonayaa midnimo waxaa la odhan karaa waa la ogyahay somalilan baa mida marka run laga hadlo